waalidku markuu gaboobo cidda ahayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda ma aha, waa aqalka inanteeda ay ku noolaataa. Laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifada ilaahay bay nagu abuuray caza wajal, waa sifa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inisiiyey inay naxariistu qaalibinii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad calowsheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka soomaalidu waxay yidhaahdaan waxa umusha u danaba ilmahana u dana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaana ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa waa run. Nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay, ilmuhu aabba waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qayluu ooyo, ooyinta nooca ay tahay hooyada garanaysa aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay na ilmaha yar naga seexda oo naaska naga siida naaska ku qabo. Waxay leedahay ooyintani ooyintii gaajada maaha, gaaja ma haysee, laakiin jirra ayaa haysa uu xanuunsan yahay. Haddana marka uu ilmuhu qayliyo ooy, markaas ugu odhan doonaa daa ilmaha yar naaska naga sii dee waa ka qayliyahan ka seexane. Markaasay odhanaysaa maya tani gaaja ma hayse, oohintani oohintii gaajada ma aha, laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jeefaan ku kaadshe gogosha aan ku jiifo way qoyday iga bedel buu leeyahay, hoodeedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee la isku qabtaaba soo baxayba. Haddana markaasuu ooyaya laa ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay markaabay muu buka. Markaasay leedahay maya oohintani oohintii bugtaanta ma ahe, lula ayaa haysa wuxuu leeyahay, hurda ay haysa maama i seexi buu leeyahay. Dadna markaaba aqalka la galaysaa naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohinta inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa. Laana sifada hooyada ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala.